doorashadii Puntland haduu hambalyeeyna waa ku dhib haduu ma hambalyeeyna ay dhahana waa ku dhib labada jeerba miya maya isaga haduu rabo inuu sii socdo maartay oo xoogo oo meelo badan loo furo oo raggan maartay oo international community ay sameeyaan oo ay rabaan inay maartay yani kaalmeeyaan waa inuu yiraahdo yani waa ogolaaday inuu hambalyeeyo aniga waxaan kula talin lahaa aniga inuu hambalyeeyo isaga barke hambalyeel la'aan isaga isaga yani meesha ugu dhamaanaysa barke isaga wuxuu noqonayaa maartay laakiin laakiin haduu hambalyeeyo wuxuu ka baqayaa shalay wixii uu diidanaa masaajidka uu kalahaa ma dhici karto haddana inuu hambalyeeyo nin siyaasad ahaan laga adkaadayso isuma arkaayo isaga adiga dee waxaa ka hadlaysaa malik faysal baa ka hadlaysaa siyaasi min jamaal cabdinaasir waxaa ka hadlaysaa waaxid saqajaan baa ka hadlaysaa ninkaa la yihahda xasan ma waxaa umalaysaa nin waxaas u baxayo maya siyaasi culus waa siyaasi cud lafta gareen waxaa ku dhegan keliya hal lug u furan lugta u furan waxaa ku dhegan yani maaragtay raxaweynta ku dhegan raxaweynta keliya ku dhegan raxaweynta fahmi la ah raxaweynta fahmi la ah laakiin siyaasi waay ciyaar yaqaan nimankan saasa leedahay wallaahi siyaasi inuu yahay qof maanta ay maaragtay ay ka daahan tahay malaha ninkan siyaasina waaye wuxuu sii dheeryahay isaga siyaasi keliya maaha wuxuu dheeryahay geesinimu dheeryahay marke ninkaasuu siyaasi uu yahay oo geesi uu yahay marke adiga aniga anagoonaba siyaasadda waa naqaanaa laakiin fulayaanahay geesi ma nihin waxaa daliil waa baydhabo iyo xamar ma tagi karno meelahanaan kasoo qaylinaynaa isaga laakiin isaga wuxuu dhex taagan yahay meeshuu dhex taagan yahay geesinimada isagoo xamar taagan oo xamar fadhiyo oo hoteelka u degan yahay iyo xasan sheekh ay isku dhegan yihiin ayaa wuxuu yidhahda xasan sheekh ereyga la yidhahdo ma taqaana qof markuu hadlo dhaha gis u dhaha gis marka ninkan wuxuu dhahda war waxaarati sheekh hu keris yani abgaalaan dhex fadhiyaa iyo habargidinaan dhex joogaayo ugama baqaayo marka wuxuu aaminsan yahay isaga tirada xamar joogtaa haddii maanta laysku soo baxo in digili marafle ay ugu badan yihiin soomaaliya oo nala ogyihin laakiin labaatankan baabuurta ku socoto yani yaa lagugu qaldin yani marka isaga dadkiisoo dhex jooga isaga mana ka baqaaya isaga marka siyaasad keliya le maaha siyaasadiisa waxaa ula jirso labta gareen wax la yidhahda geesinama laakiin raggaan raxweyn oo u muuqato qolada le maaragtay oo zaciimka ah oo markasto war ilaa iyo zoobo ilaa iyo maxaa lalahay magaciisa jaati gaduud war iyaga waxay daba socdaan keliya ninkoodanay daba socdaan fiiri shaati gaduud maxaa lahay magaciisa zoba iyo raggii yani halyeyga u ahaa raxweyn oo dhan oo hormuudka u ahaa ilaa hadda nimanka war fiiri waa ninka hadda nimanka hadda hal shey kaaga sheega yani soobo oo kale meeluu saaray dadkan laakiin digli mirifla lugaha ku dhegaayay inta badan sooma hadda example yaran kusea mar ron loo kuu sheegay waan dadkaa xasuusinaa mar labaad si ay u fahmaan yani in iyaga ay islugoynayaan fiiri nin kasta oo majeerteena maanta wuxuu aaminsan yahay yani markaan leeyahay nin kasta oo majeerteena yani xumaato ugama dalliyay yani laakiin waxaan ka wadaa iyaga waxay aaminsan yihiin ilaa ay hadda inuu yahay siyaasigooda oo muxanaga ahaa oo majeerteen kusoo dhisay oo ilaa iyo isku raran ilaa meelahan dhan yani aad u furfuray soo ma ahayn cabdirasaaq xaaji xuseen
عبدالله عبد الحسين يعني كالين وين او رجل نماء سياسي نماء جيسي نماء سوكي مجرو باكو مجرتين ها السجي عبكي سوح وكيري مرك قراء وزير رضا عن شرينه وجي انايقا ما سين كرينو يري عبد القادر زوب انا فيريو عن اي كونتاكت رمسا ميكر انا فيريو واتبقى يري بركي معروف غبقى سيجا عبد الرحمن جيسوا معلم زوب يعني انت قال ما يمهن او فير يلا بقى او غانغا ما هن وعو اهني خليك كو تغرمو او مسكح وعصارن او مارتي او عجيبه يعني سو مازدا اه ايا وعصارن ار راي رولز راي رايز موتور كده مرسيدس بنز عصارن بركا رنكي يعني سيجا مركو هذا كان سو يري مجرتين دولان احترام ويني وهيا نكال ليرادو زوبو يا اسمه فني هذا الكرسي او مال الجوغ او شركي او ايتوبيا الجوغ الله يرحمه سير واحد انتين من امريكي سور رعوينا الكرسي اللي قدي اسمه فني كرسي انه كرسي يسوق هذا الكرسي او اسكتو بعي او اضيقي بارتي نبار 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 بل مركا تاس مركا هذي بل سوق قياس على الربان صارن عبد الله عبد الحسين وعليه نيكا وإيجا مارت سياسي سيئة ونيكا كلية عن كبق أو عن كعيش هذا ووجي عن أذكر سيئة إلهية عن مارت إنديز هذا إسقاطان عن هوس وجدوا هاي وسوى وليه برايم لسر واه كان وزير واه كان برايم لسر عبد الله دي أد بو ما سيئة كاسوا وها غويان محسن حبيب أو مارك سيستوريا وربعين تي إس إم سي مرتين ناقو أها برنامج كان جارك آه معني اسم رواجة كجرة مجال هذا مقدسو شركة معمول قبل يديه ده إيه ماركة يسي معني هي الدولة ده فدرالك الصوماليات أو ماركة يسي الله يسكو هيو قف إيه عط هلا أقلاده إيه معني لما أقلان كرو ماركة وحنش على هاي إنا ساقبته ولا الإسوا عي لكن كارو كجرة وحن ربا إنا ساقبته ماركة يسي ولا الكل أو يدنا معني أما سجن الإسوا عي وكسو دوينينا استوديا هدي إلهي أكرر لنقضو رنتي صوماليا عاو حساسي ويهي دالك مصير كيسا لغا وضا هدلا يا شمال علوس باي مرايسا هاي سو دوو تلافن كان ادوو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورياضة نواد بانكو السلام عينا در دمار مدوكو وحر نوضان والسلام بعمل صوماليا سلام الله برنامج كادان عن معنى هروسي دحقلو شركي ولو كلاكا اي صوماد وحاكا ليسي شركة معنية كلاكعنا متاقنا معنية والس هيا ميل حنبو مرحي اوكي ميل حنبو اوكي ان حسن شيقرت ينو صوه همبالي يوم انا ريال فتلان ارتو حانو همبالي انا ايه بوشن جاد بودا ميل كستي جوكتو وحان لايه هاي ارمهانتي هستي هذي كوديو بودلان كوديو سيدي بلشيدي داتا ارمهانتي حقيقة وان ارمي ريال بودلان وحيو باهينيين ان لغو دايدو ان فدرالي ما مرقب رضا رمي لغو دايدو ارمهانتي قفك ولاجيسي هرمر كيسي مانا والغو فرحا لغاما نحو حسن شيخ مركا هذا الدي وحاوا عيب معنا مدقانا ان فرحان وإلهي هاو نحر يستاد ايقا الواق كل جر تساكين كلمة داسي ما انت اساعد ايقا الواق كل جر مفهمتي اديك وحالقا هاي حسن شيخ لا تفر السعادة معنا ايقا ببوريسة بدلان ما انت وادو جيداه دوكين انا هم باكو هايو وادت كاس دي تشتئ بوقف كدو تشتان اللقو مودة بدقنا دا وحالي دادا ورهوري اصعو بدلان وادت كاس تشتئ مفهمتي أديت حسن شيخ مرك هاد معناها ترى ما هاي ما الأصوهم بلا وحنا وصوهم الواحاسد قف حاسد دويا هنا هكسوجن أبوه متقان إنه صوهم الواحاسد حسن شيخ وحسكو درس ذي معناها فرق قبيل اسمه وحسكو درس أبو حاسد وحسكو درس ما فهمتين مرك الشرع حسن شيخ مدن صومال ومعناها ووالوق الدومي إن تذي معناه ولاك يجهر وشيء موسين وما لي ما أفر سنو لما يسنا حسن شيخ حسن شيخ محمود قول كيس مركو قاري وهدو حوليه هاي يينان ورسا حافظات سو سارين لفتا قرين وحوليه وحوال با وحاكور رأيه إن بنتلان اللهم بليه سيادو ركتا هورت لفت مدحوين اي شرفت لفتا قرين عنيق حسن شيخ مدحوين ايمان اي مدحوين امان اقانية عن مدحوين هي ولفتا قرين منطقان ولفتا قرين حسد الله الهي هي حسد الدنيا اقرى وقاسي وهليي ومتقان اي شيخ معنها وأنك كلية هوي محي هذا أي شيء لا يبغى كل عتاه أو متقارم عنها أو أنت أقول ما فهمتي وسيد إجارة برالك محسن شيءنا إن نوري هذا نو هوي وحي آمن سنين لفت جري إنه ذي لبيده وإنت جوجو فرماجنو ذي لدو وجر حد في سياسي تهوي أو فيرس
ilaahay baa kugu dhaasay farmaajo kursiga miyuu fadhiya waa maya uu ka tagay soomaaha war haday hadda farmaajo afkooda kama marno maxaa yaray nafta gareen bay dhawo fadhiyo lafta garan waxaa leeyahay geesi baal tahay ummada Soomaaliyeed micnaha oo raxweyn u soo baxay ummada Soomaaliyeed u soo baxay tahay lafta garan oo Allah ku xafido in xunu kuma aragtaan leenahay ma fahanti waa macnaha dadka aniga aan ka dhashay Bulshweenter ma taqaana ishay degree mars meel kasta ay joogan wariyaha reer Puntland waa arkay dani siday mucaarad ugu ahaayeen haddana maalinta hasheeshi kalmadda ay ku soo yeertay uu yiri 24 saacadood Puntland ay ku burburaysaa ilaahay baa ku dhaartay ayagoo dhan hal meel bay isla mareen waa macnaha qadiida lagu sheegay inama taqaara wariyada oo inaad ermacaan waa taa la dheerna hadaad maqasho waa taas adoo markuu ku soo weeraro warkaaga oo ma taqaana ii sheeg macnaha haduu muxuu ahaa meel xun kugu wada adoo uga hal meel baad iska macnaha loola safada walaalkaaga la raaca ma fahantay reer Puntland taas way ku amaanin yihiin run ahaantii waa ma taqaana ii sheeg wax lagu dayday istaahilaan reer Koonfur Galbeedow hayee idin soo baxay lafta gareen ma taqaan hala taageero lafta gareen intuu idin joogana ilaahay baa ku dhaartay ma taqaan ii sheeg macnaa waxyaalo badan waxyaalo qurux badan idin muuqato lafta gareen hala taageero ma taqaan juqjuqeyskan iyo mucaaradkan tirada badan iyo nuxnuxdan waxaan dhexdiina joojiya war ku dayo Puntland ku dayo sheekada ay taagan tahay dakada markaan noo dhiso nimcadaasi afgo ilaahay baraa ma taqaan ii sheeg macnaa ilaahay nasiyay cambahaasi mooskaas waxay u soo socdaan maalintii lafta garan meesha ka baxan wariyadan oo iga karbada maanta meel ku qoro hawiyuhu wuxuu soo fakanay lafta garan jecel oo ma qabaan laakiin waxay rabaan inay meesha ugu tuuraan macnaa waxay ogihiin siyaasiin aad qaadatay abuu oo bacna ehna taana ehna ma taqaan wixii markaas la sii oo macnaha ma taqaan is ay qaataan lacagtay markaas ay qaadanayaan oo dalkoodi macnaha ay dadkoodu ku iibsinayaan ugu jira anaga muxuu ahaa wariyadan oo ma fahantay lafta gara marka waxaa soo dhan waa wuxuu macnaha meel fog wax ka arkaya waxaan leeyahay lafta gareen meel kasta aad joogtin dal iyo dibadda xaweenay dantiin lafta gareen ay ku jirtaa lafta gareen ha la taageero inaad ermacaan meel kasta aad joogtin taas ay ku guwaabinaya aad bay u mahadsantahay Fartuun Ibrahim waa gabar markaysay maskaxdeedu xorowday meelan u dhalatay ee Soomaaliyeed Maxamuud Farax waa ku soo wacay dhowr jeer call baa ku jirtay walaal baa dhowr jeer isoo wacayay isagana markaysay macnaheey raayiga uu qabo waa dhageysanayna studiyaha warbaahinta SMC ayaad hadda toos ugu xiran tahay ee markaysay maxaa ku daraysaa adiguna raayigaaga soo dhow raayigaa waxaan ku darayaa Xasan Sheekh Ali waa daali telefoonka hadaa u dhawaatid codkaaga macnaheey nadiif u soo bixi lahaa raali noqo telefoonka dhigt saaro hadal Xasan Sheekh lagama sugay inuu maarkeeno arno go'aansho ogolaada labaad lafta gareen wuxuu u daba taraayay dubid suu labaad afarsan uu ku dumin laayo falankeedu ku jira ma fahantay waa garta ninka la leeyahay Puntland hadduu isaga uu dhihi lahaa waa raacsanahay waa kaas waa u hambalyeer hadduu dhihi lahaana wuxuu ka baqayaa qoladii danjirada dhihi jiray oo isaga saabu ay isdi kuwaas uu ka baqayaa ma fahan haye annagana reer Koonfur Galbeed aan nahay waa anaga waaba taageersanahay waxaan taageersanahay Puntland waa taageersanahay anagana doogi dirbe u galay nasbaan door saas bilaba aan qabanayna bayna waan ku qabanayna Koonfur Galbeed walaalka isaga ah aad buu u mahsan yahay inkastoo codkiisii mararka qaar ma arkayse uu hooseeyay waxaan rabaa inaan Maxamuud Faarax ku soo dhaweeyo Maxamuud Faarax waqtiga oo kooban daraadiisi soo afjar adiguna insha Allah maxaa ku dari lahayd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh adiga iyo halo maxamuud bahda qolka ku miday ay maqashaa waa ku maqlaa soo dhaw maxamuud faarax siyaasadu meesha ay maraysaa waad u jeedaa xasan wuxuu leeyahay macnihi Puntland halayla weeraro hadii kalena waxa way communication la soo saarin laba sano la igu daro lafta gareen wuxuu leeyahay iyadoo Puntland loo hambalyeeynin wax kale oo macnihi laga wada hadli kara ma jiro maxaa kaaga baxay meeshaas dagaalka meeshaasi maraya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga si gaar ah ayaan ku salaamayaa waxa tahay sidii uu Hamza bin Abdul Muttalib ku soo islaamay si lamida ayaa tahay iyo Umar bin Khattab
فرق بين الحق والباطل باتهاي إلهي هكو عزيزيو أجريكي حسنات تاغنا إلهي بمالك قيامك سينيا جزاك الله خير انت أمركا كسودوغو برنامج كوالي السعودي مددي سنة كهيدا هورتا ييدو أي ودن كهيستي دولة دمدي شنطة قبيل كب اسمي لبان قرب بايا هيد قرب كاللفتا قرين يو قرب كا iyayda dambul jadiid ee fil daaru nadwa joogta ayay ahayd ee xasan horta waxa uu wadaayay waa habartii aamada ahayd ee istijilaan iyo weysalaan iyo faatixada oo in aqoonin qiblad dabadeed u turkatay horta kama duwana waata een ismaaciil umar geele ayaa 72 saacadood ba intuu kool u soo waco ayuu wixii uu Jabuuti ku haystay iyo maxmiyad Soomaaliya ku dhigay magaalada ku socod aan daro maanta ayuu waatay dagaalkii SSC ay gashay iyo doorashadan budka maanta ba dowladnimada Soomaaliya ayaa soo laabatay lafta gareen muddo sanada ayuu kaliyi ahaa maanta laakiin wuxuu haystaa garab adag oo aawi ilaa ruknu shadiid ilaahayna waa ku xiran yahay laakiin Ahmed Madobe iyo lafta gareen iyo Deni hadii aynan maanta hal mid aan noqonin oo inaan iyagu saddexdoodu isbadbaadinin Soomaali ma badbaadayso Xasan Sheikh Maxamuud waa manifesto shabaab baa keensaday iyo khawaarijta ayaa keensatay ururkan dambul jadiid yahuud baa samaysay shabaab kana yahuud baa samaysay imaraad iyo Ismaaciil Cumar Geelan saaxiib ka dhigan one man one food no one and gaarsiin wadanka waa horta waxaan isqabaneynin lafta gareen maanta waa rajada Soomaali weyn oo dhan shanta Soomaaliyeed Puntland oo maanta iyaduna caalamkii oo dhan ay daba fadhiisatay oo Soomaaliland ka adkaatay Xasan Sheikh Maxamuudna ka adkaatay weeyaan mid kale qoladan meesha joogtay dibigeeduba siyaasada waxay ka tahay zero hadba wixii ay ma aragtay daarood ku sameeyaan ayay ka daba sameen yaqaanaan Xasan maanta afkana waa ka talan yahay futadana waa ka talan yahay meel u dhaqaaqin ma jiro nin dambe oo Soomaali ah oo doorasho ku imanin taabitlan oo kala ana jiri meeso cidii uu horeeyay ee jamhuuriyad ku dhawaaqday federaalka ana butland bay ahayd caalamkiina waa taageeray Soomaali oo dhan way taageeraysaa lafta gareen hadii uunan dhabar jabinin aadan Madobe iyo xil dibaanada 77 ah hadaynin dhabar jabinin lafta gareen dhagartii oo dhan waa ka badbaaday Shariif Xasan iyo Fartaag iyo markii loo isticmaalayay markaasoo khatar ku jiray maanta Ilaahayna waa miciisa garab adagna wuu haystaa shacabkii Koonfur Galbeedna maanta way baraarugeen inta maamul goboleed oo dhan waxay ku qasban yihiin in ay was iyo cod doorasho lagu soo laabto way hadii way maxamuud saar waxaan jecelahay ugu dambeyntii